dalinyarowaxa ku soo bartay dalka Kenya oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baydhabo dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay ka fureen iskuul wax lagu baro gabdhaha isla markaasna kor looga qaadayo aqoontooda xaflad soo qaban qaabiyeen dalinyarada isla markaasna ka soo qayb gashay wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha ururka dalinyarada gobolka waalidiin iyo gabdhihii wax lagu barayay iskuulka ayaa wax ay ka dhacday iskuul baydhabo ee magaalada baydhabo waxa uu waraanti goobta hadal ka jeediyay waalidiintii gabdhahoodii dhiganayeen iskuulkaas dhalinyaradaana ma isku hooleeyeen iyo nidaamka waxbarashadaasi iyo garabsiida ummadaasi waxbarashada kulliyada tan iyo qoran qaad adduunyada ma ilowgiya horumar hoob leh horumar musuqi gaalma leh salaam tahar iyo taate ee wanaagsani waxbarashadu eega muhiimka ah raayibsiida maasinta ilaato waxbarashada iyo lamaada beer ooy beeslaanta ninka baraaya eediyeen aan ka mahadsiiyey waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Bay Aadan Cabdi Abdiraxmaan inii gabdhoogii kaana meel raayso gobolkii ka noolayeen la hasaaro wala bara dhaafin oo kale adduunyada la jaan qaadan wali ay saahay xusuusideenaa meel raayso markii aad fiirsata YouTube-yada iyo meel raayso dhalooyinka kale mararka barisho wadamada kale oo islaamka adka aragaas gabdhadaadiyo sidoo kale eeyin yar yar laha xuri wala bari dan laha koosi milisheeni hal meel raayso jumlad sifayl laha bari oo meel raayso ameel le isla qaadayaan xib meel raayso qeyrada adka kurka galaas laha qiyaaso kor gabagabadii waxaa goobta ka hadashay wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiifa Xaaj Caramiye iyadoo oo dhiirigelisay gabdhaha dhigta iskuulkan in ay ku dadaalaan waxbarashadooda isla markaana waalidiintana ka codsatay in la dhiirigeliyo gabdhaha hadhowayaan mar walba ka faraxsanna runtii waa urur jiidi geli cidna mashaarin ka siyaana cidna ka taakula yahayna laakiin yoongar waa sida dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Baydhabo iyo ona jeel iyo sii ballaariya walqabadka iyo hayaan masuulo fadaan iyo deersiya dadka ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed maadaama intii oo badan iyo ay dad tan yar isku badiyeen marka wali ba fadaan oo ku faa'iideysada oo jaan isku geega in aan baahan dara dhammaan waalidiinta oday iyo hooyooyinka wali ba faday inii isugu nila gar waaqsatan walbarashada gabdhaha inii ay tahay waajib ah aan hayna wal daruuriyad ah laakiin waajib waaye sidii sun oxygen uu nolol beena dad muslim ah marka sagana ka sheegayna marka ahadiithii rasuulka ku arorti calayhi salaatu wasalaam dalabul ilmi waliba fariidatun ala kulli muslim wa muslima iskuulkan ayaa ah iskuul dhawaan laga hirgeliyay magaalada Baydhabo waxaana gabdhaha uu ka caawiyaa aqoontooda waxaana uu yahay mid gabdhaha aan wax laaga laga qaadaynin Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo